magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaali waxaa maanta ka dhacay kulankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeere hawlan Daawud Nuur ayaa warbixintaasi noo diyaarisay kulan uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeere ayaa maanta uu qabsamay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kulanka ayaa waxaa loogu hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga arrimaha dhaqaalaha iyo arrimo kale oo xasaasi ah sidoo kale kulanka ayaa warbixino loogu dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya kadib markii uu soo gabagabooyay kulanka ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa qodobadii ka soo baxay waxaa saxaafadda u akhriyay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya muxuu ahaa iyo kulamo joogto ah taasoo lagu diyaarinayay sidii loo dhaqangelin lahaa qorshaha amniga dalka isla markaana loo howlgalka muxuu ahaa militariga loo isagana loo dardargelin lahaa sidoo kale waxaa iyadana jirtay shirarkaas kadib in baarlamaanku uu maalindood mooshinka keenay arrin la xiriirtay qorshaha ammaanka qaranka xalay ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada muxuu ahaa amnigu ay ka qayb galeen kulan ay la qaateen guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada difaaca iyo amniga ee baarlamaanka iyadoo looga hadlay qorshihii amniga kulankaas kulan wuxuu ahaa wadatashi dheer oo labada dhinacba la isfahamsiinayay qorshahan amniga qaranka iyo sida loo doonayo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee qaranka loo dhiso dib u habeenna loogu sameeyo wasaaruhu wuxuu aad uga mahadceliyey guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada doorkooda isla xisaabtanka doorka in wax la isfahamsiiyo marka runtii kulankaasna aad iyo aad ayaa loo ammaanay arrinta kale waxay ahayd oo aad looga hadlay in muxuu ahaa abaaraha oo wasiirka muxuu ahaa arrimaha gurmadka iyo maaraynta masiibooyinka laga dhagaystay warbixin xaaladda ee marayso arrimaha abaaraha waxayna sheegtay in qorshayaashii iyo isku dubaridkii iyo xiriirkii uu aad u socdo waxay kaloo soo bandhigtay qorsho ay damacsan tahay wasiirku in bisha ramadaan ilaa iyo 100 kun oo qoys sidii loo gargaari lahaa loo sameyn lahaa olole gargaar laga shaqeeyo kadib waxaa warbixin laga dhagaystay wasiirka caafimaadka la xiriirta arrimaha shubanbiyoodka iyo daacuunka oo runtii dhibaato weyn ku haya ummadda soomaaliyeed waxaana ilaa iyo hadda la hayaa 31,000 iyo 764 kays oo dad kulankani ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ahaa kulankii khamiisraha ahaa oo ay yeelan jireen golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya xaawladan daawud nuur afrika cable tv johar